qaar ka mid ah siyaasiyiinta madasha wada tashiga aqoonyahanno iyo xubno kale ayaa si adag uga hadlay xadhigga agaasimiyihii telefishinka Star Maxamed Baashe Haaji Xasan oo maalintii saddexaad ku xidhan magaalada Hargeysa waxaana cambaareeyeen xadhiggaasi iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen habeenkii xuskii halkan lagu qabtay hudheelka Mansuur muxuu ahaa labaatankii xuskii labaatanaad ee muxuu ahaa kacaankii dhalinyarta ee beriga muxuu ahaa bilaabmay ee lagu xidhxidhay qaarre lagu dilay ayaa xuskiisii aanu habeenka isugu nimid dabeetana kolkaanu ka soo dareeray waxa la yidhi waxa la xidhay Maxamed Baashe waxaanu isiri bal ninkan wixii lagu xidhay ilan waxaad ogeydeen bay ahayd oo meesha wadada joogteen oo wixii ka dhacay iyo wixiina waa la wada soconay wax xumaanaba lama wadin kacaan in muxuu ahaa mudaaharaad iyo wax la dhigo uu kasoo horjeedabay ninkaa la xidhay waxaa jirta in cadaalad darradu ay xaddaaf tahay imika saddex maalmood baanu saddexdayadaa nin u soconay oonu arrintaa kala hadlaynay ninkaasi inuu gardarro ku xidhan yahay waxa la noo diiday inaanu aragno waa la noo diiday in muxuu ahaa wax loo geeya waa la diiday wax nin xanuunsanayu ahaa dawooyin buu qaadanayay muxuu ahaa kolkaa xaqdarrada intaa la eg ee qof aan waxba geysan muxuu ahaa qof uun odhanaya io xidha ee dabeetana la xidhayo waxaanu tagnay ilaa maxkamadaanu tagnay waraaq waanu ka qaadannay in lana tuso haddaba tusidii kolkaa tusidiina waa la noo diiday saddexdaa maalmood aynu wareegaynay weli waxba kama hayno waxa la yidhi imika sabtida ayaa maxkamadii la keenayaa baa layidhi wax lagu haystaana maxaa ma jir kolkaa waxaa muuqata inaan xeer ilaalintii socon shaqaynayn in muxuu ahaa hay-adihii muxuu ahaa dadkani doortay ee uu u doortay inay muxuu ahaa ummadda hagaan inaan muxuu ahaa waxba ka socon dowladdan aynu dhisanay waxaynu marka horeba aynu tii hore u burburinay dowlad xumaan bay ahayd dabeedna waxaan doonanay dowlad wanaag inaynu ku bedelno dowladaagii intii aynu imika jirnay shan iyo labaatankii sannadood aynu isla kaacaa ku faynay haykalkii dowladnimada aynu dhisanay wuu jiraa waana wanaagsanyay intaa waa ku guulaysanay nabadgelyadiina waynu hayna laakiin waxa aynu ku hoobannay dadkii ka shaqaynaya oo rag xumaantaas tusaale haddaan kuu soo qaado meel walba halkii la joogo ninkii ka tirinaya isuu uga tirinaya u doonaya buu ka yeelayay booliiska ka soo qaad sida imika maxamed xaaji sheegay ee diidaya maxkamaddii waraaqdii ay soo qortay saldhigga dhexe markuu diido waxa weeyaan iyagu inay qaanuunka fuliyaan hadbadayo jeen aynu intaa ku heesaynaa aynu ku dhololaynaa sharciga ha la ilaaliya sharciga ha la raaca maxkamadaana sharciga goysoo ilaqaasa sharcigii booliiskan uu fuliya ee booliiskii sharcigii diido uu qaadigii soo qoray dunida kale waxa la yidhaahaa waa maxkamadda amarkeeda haddaa diido uu xidhanyahay qofkaa hadduu yahay garyaqaan iyo hadduu yahay askari halkan may dadka reer somaliland waxaan u sheegayaa nabadda somaliland waxaa laga dhigay dal yar oo shacbigiisa lagu yidhaahdo nabadda inoo ilaaliya nabaddu hadday cadaalad keeni weydo oo sharci ilaalin ay keeni weydo nabad maaha nabadda iyo sharcigoo la ilaaliyana sharcigoo la ilaaliya horeeya biliiska oo ku mahadsan inay hadhiyo habeen u taagayin inay ammaankii nabadgelyada sugaan maaha inay sharciga sharcigii lagu xukumayay inay diidaan maaha maxbuusku in qof la xidhaa dembi waa sharci laakiin qofkaasi markuu maxbuus noqdona xuquuquu leeyahay maxamed baashe xaaji xasan wuxuu xaq u leeyahay isla markii la xidhay in ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo qaraabadiisuba inay booqdaan shuruucda dalka iyo dastuurka somalilan baana taa u damaanad qaadaya in maxamed baashe xaaji xasan uu noqdo maxbuus aan dadkiisu arki karin oon asxaabtiisu arki karin oon dawo loo geyn karin oon cunto loo geyn karin oon garyaqaankiisii u doodayay aanu arki karin dee meel alyaal meel sharci kaga taala ma jirto maanta waxaad mooddaa anugu kolley saldhigyadaa waxaan maanta ka arkay saddexdii cisho ee odayaashaa la socday waxaan ku arkay meesha maxamed xaashi iyo cabdisalaam yaasin qof ku jira ay arki kari waayeen hooyada aan cidigarani een magaca lahayn aan muuqa lahayn einankeedii yaraa ku xidhan yahay notolow maxay kala kulantaa markaas saldhigyada
تي وع كباقينا محمد باشن حريدي سلوس علي رونحانتي وانين قوني هنا وقرا وجنالست ويا صحفي ويا يعني رونحانتي الله يقانو مركا كل سنة وباقينا هدول كده إن شاء الله تعالى نين فلسوف رودلك فرنش وده شيء فرانسيس لو ده هاي انت بدن حواد ويجي تشري حقوق ده هذا مهر رونحانتي مركا وحيوا الكل يقول الله وحويا وضع عبيري كرتارك تذا لكن كم غصبني نقاطه مركا قف كارك تذا ها عبيره مركا لكن إن لقاطه ما حلوية لا يرون حانتي وحويا وميد أد أكشولي وميد عن وين أكسنين وحنا نكحن هاي مدى شاه بين كاو حنا نكسر صارني باق سواها طبعاً قدم طبعاً كاسي قدم وحنا نكش شيء جيني ونوسو قد بيني هذا كلا دوان دولة الصومالي لان أفر قدم هذي أنا كسر قاتب باقة وأه قدم كسر هذه كأفراد كسر على هذه كتبنات قدم كسر هذا حورنا إلا قفوا هذا وسر هذا عبورين تا يعاقد تقولين تكوس على إنسان إلا يقول لك عيام مهادنين تا كوي يكتار اكتبها يجو عمد قل عن دولة كسر يقدم كأفراد أورنا أي إلا دوره كلا دوان شهر رأي جي على اكتب قفيد أما كوحد بحي عن كهر إيمانين دستور كقرنك قدم كسر على هذا حورنا يا واحد ناقل الصوع عن قرن نمد الصومالي لان وأهل متعبتان يحكم هذا مركز ثلاثة هايسة والله جهر إيمان كره فعلا دخلتن إيه كسر فولي كره لأن التوزين كره هدي يقدر تجده يقدر كوجود بياقه واحد عن عدين إن أنا نوت هاجن هنا بتجلي هذا هور مركز حسيلوني ده يسكت دومني ده قرنك واحد عن عدين إن محمد باشا حاج حسن إن أنا مرنا بودين كعذون تدويني أمام مظاهرات عاد بنرتو جحوم هاي إن ما أنت محمد باشا حاج حسن والشخصية ودن كان يد كان يد الكيسة بكله قيمة isagoo aan wax dambi iyo cadaan lagu haynin uu ku jiray xabsiga isla markaana xitaa hadii lagu hayay aan wax rasmi ah la soo gudbiyo ilaamka la sheegay inuu ku xiray aan jirin ismaan ahmed ismaan isar tv hargeysa